xilibanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulanka saddexaad kalfadhigiisa tobnaad waxa ay ku yeesheen xaruntooda golaha shacabka waxa soo xaadiray kooramka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku dhawaad 142 xilibaan kuwaasi oo maanta xaadir u ah fadhiga maanta ajendaha kulanka ayaa ahaa aqrinta hindisa sharciyeedka hanti dhowrka guud ee qaranka iyo qaybinta laba sharci oo kala ah sharciga hubka Soomaaliya iyo sidoo kale sharciga aasaasitaanka ciidanka heeganka ee bariga Afrika wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya bihi iimaan cige oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay sharciga hanti dhowrka guud ee qaranka waxaan ku faraxsanahay inaan idin la socodsiiyo ama idin la wadaago in qodobadiisu hindisa sharciyadkani ay waafaqsan yihiin dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gaar ahaan qodobka 114aad ee dastuurkeenna iyo qaraarada guud ee caalamiga ah ee loogu talagalay in lagu ilaaliyo halbeegyada madaxbannaanida hanti dhowraha guud mudanayaal haddii aynu isbarbar dhigno hindisa sharciyadka idin hor yaalla iyo sharcigii hore la sameeyey 1977-kii waxaa kuu soo baxaya inuu farqi weyn u dhexeeyo marka ay timaado dhanka madaxbannaanida waxaa xaqiiqa ah in sharciga hore ee 1977-kii uu xafiiska hanti dhowraha guud hoos geynayay madaxtooyada oo aanu lahayn madaxbannaani shaqo iyo mid hawleedtoona waxaa iyana idiin muuqanaysa haddaad akhridaan sharciga hore ee hadda aynu ku dhaqanno ee hanti dhowraha uu ku hawlgalo in hanti dhowraha guud uu u riboot gareeyo ama warbixintiisa u gudbiyo wasiirka maaliyadda hadda halka sharcigani uu jidaynayo in warbixinaha uu soo gudbiyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sharcigani waxa uu siinayaa xafiiska hanti dhowraha guud madax bannaani shaqo oo la xadleh inuu si madax bannaan u gudan karo waajibaadkiisa waxa uu soo kordhinayaa baaritaano cusub oo aan lagu xusin sharcigii hore waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano ICT audit inuu samayn karo oo aan sharciyadeennii hore ku jirin ama sharcigeennii hore labadii 1977-kii ku jirin waxaa iyana aad iyo aad u mudan in halkan laga sheego qaabka uu ku yimaado ee lagu magacaabo hanti dhowraha guud iyo qaabka uu ku baxaaba in la siiyey madax bannaani weyn golahanina uu door ku leeyahay dhinaca kale qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo iyaguna kulanka ka hadlay ayaa sharcigan waxa ay ka bixiyeen aragtiyo kala duwan qaarkood sharcigan way soo dhoweeyeen halka qaarka kalena ay sheegeen in sharcigan uu u baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo sidoo kalena dib loogu celiyo guddigii horay sharcigan u soo saaray maadaama auditor generalka uu leeyahay inuu loo garnaa weeyaan macnaheedu waxaa weeyaan auditor general oo beritool soo qoraa hadduu uu sharci garna oo numbers waxba ka garanayne ninkaas xaq buu leeyahay waana sharci naga dhigay anina umalaynahay auditor general in looga baahan yahay sharci macnaha law inuu barto midda labaadna waxaa weeyaan sidaas sheegtay guddiyaasha madax banaan lahay mana jaay qabaan soomaaliya may ka dhacdaa meeshaas adduweynaha waxaa weeyaan public service commission ama guddiga right ayaa imtixaan ka soo qaadaya laba qof uu gudbinaya madaxweynaha labada ugu horeyso midbu kala baxaya madaxweynaha baarlamaanka la keenaya waa ansixinayaa xeerkani hadda siduu u qoran yahay sidiisaas haddii loo qaato inaanu heer cajiiba aanu dee yacni xagga oo madax bannaanida inaanu ka gaarnay yacni qodobka oo 19aad oo magacaabista ah iyo qodobka 21aad iyo 22aad oo ah yacni sababta xilka looga qaadi karo iyo habraaca xilka looga qaadi karo iyo qodobka 7aad oo ah yuu warbixinta siinaya awalkii hore dee cid oo ku khasbanayd inay warbixin ku siiso ma aysan jirin laakiin hanti dhowrahani sharcigan wuxuu ku khasbayaa inuu baarlamaanka warbixintiisa uu si joogtaa u siiyo calahaasil waxa weeye xafiiskaasi wuxuu hoos yimaadaa baarlamaanka arrinkaa ha la xajiyo
هدي إلى هاي حكومة بكركاري هل نقول لك عندي إلى هاي مدن بدومية شرعي كان واكل المية الله الشرعي أي أكل المية الله الشرعي يأكل المية شرعي يكون يسجل بقرطاتني الله ودي كمل اللي فاقنه هلا في ريا شرعي بارمان كي سجل دول سمي أو كي تبغى أن أو سمي أن أوجد بني أن حراي لو هذا ملحوين وهذا وكل ده بملحوين هذا الشيء وهذا الجو يملحوين فرماجو أنت وأن أوجد بني شرع جاز ماشي كل ده بيا هنور صوشي هدي أما هالوصال فاق وحتى وحيك كل دويين وحي اللي جديد سانو أرجعنا وقفي سن وحقا أولاها برلمان كان حقا سولية أيوة قرب كشرعات فرقدي سدحات وحكو قرب إلو إلى عليه دورستا يقدقن كشرعي مامولك مارية ميزانية الدولة شقبها وحسكرة حسابيها قد باره قدقن كميزانية حسابيها قد باره أردت كشقي سوى حوي وحي الاستعمالي إنه باره أو كومبلاين سيجي أردت كمرة عاي فينشال استيد بتيجي سيدي ستاندر كي أدون كلوكو تلقالي مرة عاي شقبه مركي دعوه بسوى وح باره لكن شقبه مركي سعطوه وحا إلالية حسابيها قود هل كاوحا مودعين شقد حسابيها قود لغو حوغي مركا شقد حسابيها قود هلو سعولي ugu dambeyntii kulanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa soo xiray xildhibaan Cabdullaahi Abshirow oo kulanka shir gudoominaya maanta ahna gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya aftale waxaan xogeyaa fareenaa in sidoo dhaqsiya badan uu gudbiyo gudiga u xilsaaran ee hind sharciyadkan hadii roo gudiga qaranka si ay talooyinkooda iyo ay ugu soo daraan oo noo keenan aqrinta labaad قيبنا دوال السمي مركح حلبانا شرفت له شركة نيمان توين وحرين هاي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته حسن كافي حاجي محمد شبيل تي في حرمت قلها شعبك مقدشو